labada boqol hadii laga yareyn karo oo dal isla ogol yahay labada qofkooda qanacsan ha laga yareeyo hadii 200 milyan laga dhigi karo labada qof isla ogol yihiin kooda qanacsan ha laga dhigo laakiin aragtida ah in gorgortan ganacsi ay u ekaato total waxaan u arkaa aragti khaldan inay tahay lagana tanaad maya halkiisa ayaan raqiisin horta dadnaaga horta cabsi ay ku jirto meeshan kalsooni ma oolmo meerka tii horta qaali laga dhigo ninka wuxuu isleeyahay naagtan biri fuur haday ku dhacdo meerkeeda ka arta naagtan wuxuu isleeyahay hadii aad meerka raqiis oo ka dhigtid biri aad ilu furo meerkaaga hore ka siya nin kasto rago ay maqlaayo gabar hadaa soo guursato meherkeeda inaad kala daaraan degto oo meherkaasi aan ahayn meher oo zaid ah lacag zaid ahayn lagu bixin meher macquul noqdo anoo kale aan bixi karo lacag 300-200 dollar ah meherka waa la bixin karaa marka laga hadlayo guurka dunidu waa ay ku kala duwan tahay oo dal walbaba waxa uu leeyahay xeer ama dhaqan uu wax ku guursado Soomaaliya marka aanu eegno waxa u badan dadka danyarta ah ee aanan haysan dhaqaalaha farabadan haddaba bulshada magaalada Muqdisho siday u arkaan meherka in la raqiisiyo si guurka uu u fududaado waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhigtay marka ugu horeysa horta guurku waa heshiis laba qof ka dhexeeya waa contract between two people heshiiskaas labada qof ka dhexeeya sicirka ama in maaragtay price lagu qiimeeyo arin anigu si guud ahaan sax u ah ma arko waxay maadaama nolol la wadaagayo wax la qaybsanayo ay tahay wixii ugu dambeeyay qof bini'aadam bixin lahaa in horta price loo gooyo ama raguna ka gorgortamaan hadal ka raqiisiyo gabdhuhu yiraahdaan hal la qaaliyeeyo totally aragtidaas ama doodaas waxay tahay arin khaldan sida saxda waxay tahay labada qofi say isku fahmi karaan ugu wanaagsan ama qaali ha u noqoto ama raqiis ha u noqotee inay nolosha ku wada dhisaan si guud markaan ummad muslima nahay waxaan haysanaa diinta islaamka oo na faraysa in maaragtay la dhimriyo guurka la fududeeyo rasuulkeena sal alla lay wasalam baa wuxuuna leeyahay tanaakaxu watakaataru hal la isnikeexsado si aan u badanno bulsho badan aan u noqono marka guurku ganacsi maaha business maaha totally ganacsi maaha gabadha iyo wiilkuba mid walba wuxuu hurayaa wixii ugu weynaa ee uu noloshiisa bixin lahaa ee haddee cimrigiisii oo dhan uu qofkan la wadaago maxaa la yidhaahdaa wixii ilaahay uu ka abuuri lahaa gabadha riximkeeda ka soo bixi lahaa wiilkana ibtiisa ka imaan lahaa qofku u doortay in ilaahay subxaana wa tacaala uu waalid uga dhiga waaye marka yaan ganacsi ahaan loo eegina leeyahay aniga 200 haddii laga yareyn karo oo dee laisla ogol yahay labada qofkooda qanacsan ha laga yareeyo haddii 200 milyan laga dhigi karo labada qof isla ogol yihiinna kooda qanacsan ha laga dhigo laakiin aragtida ah in gorgortan ganacsi ay u ekaato total waxaan u arkaa aragti khaldan inay tahay lagana tanaasulo it depends waxay ku xiran tahay ninka ragga jeebkiisa ku xiran tahay bulshadeena ama ummada Soomaaliyeed sidaan ognahay waa ummad dhaqaale ahaan aad u hooseysa waa ragguna inta badan colaadaha iyo xaaladaha lagu jira aawadeed ma shaqeeyaan oo shaqo badan lama haysto ama inta shaqeysa aad bay u yartahay marka taas waxay keeni kartaa baan isleeyahay in ay ku adkaato inay guursadaan haddii guurku adkaadana dhibaatooyin kala dhalanaya zinadii oo kala faafaysa waxaa faafaya kufsigii waxyaabaha la midka ah ileen shahwada ilaahay oo qofka ku abuuray marka yaa caqabadaas ragga dhaqaale la'aanta ay hayso ay ka cabanayaan inay jirto waan aaminsanahay gabdhaha dee middii wax badan dalbata mid aan ahayn uu heli karaa oo aan waxbaba ka qaadayninba oo diyaar ula ah inay kitaab qur'aana ama wax kale la mid ah inay kula heshiiso si guudna aragtida koox gaara leedahay in laga dhigo aragti guud oo mujtamac oo dhan ay wada macnihi ay wada qabto waa wax khalda wa gabdha qaar hadday aaminsan yihiin in meher qaaliya lagu meersado gabdhaha soomaali oo dhan ay wada aaminsan yihiin maaha sax maaha kun gabdhoodood waxaad helaysaa diyaar kuula inay ayagu kharashkoodii kugu dhiibaan oo kula qaataan marka generalization yaan la samaynin
قبله كم وضع مدة سنين مهرك لو قادم سيدو كلا كم وضع مدة سنين مهرك لو رقيسيو غيبة من سنين لو قالي غيبة من سنين أي مارت أيوة كقاب قاتن مهرك ودي قاب كدي بان محلي هذا غور كودي كقاب قاتن مارك جنرال إيشو يعني لقدي كم واحد أمد دولن ولا مارك ولا أهم أهم بان بان من سنة تاسو والله دبعتك تاعهم وايدنا مهرك وعندي لهاي نين كستو رجو إمقلايو إن جبر هدا سو غور ستو مهرك هذا een inaad kala daaran dugto oo meherkaasi aan ahayn meher oo zaid oo lacag zaid ahayn lagu bixin ee meher macquul noqdo anoo kala aan bixi karo lacag 300 200 dollar ah meherka waa la bixin kara marka waxa lagu baahan yahay ragga Soomaaliyeed aniga aan ku jiro koow aan ka ahay waxa lagu baahan yahay in ay meherka qafiifiyaan hatta gabadha duu jecel yahay hatta in meher ee ku xirto waxa la yaba mid ka qeyr badan in Ilaahay u sahlo meherkaasna ee loo dhiibayna in la joojiyo saasna la qaba walaashay labada qofad meherka wixii rabaan ka dhigan karaan hadii isku fahmaan laakin waxa samar aniga walba aanan leeyahay een hadii guurka oo magil iskuursana meherka la yareeyo aniga si wax fiican u arkaanayo iyo si wanaagsan horta dadnaaga horta cabsi ku jirto meeshan kalsooni ma oolmo meherka tii horta qaal laga dhigo ninka wuxuu isleeyahay naagtan biri furatay ku dhaado meherkeeda ka arta naagtan wuxuu isleeyahay hadii aad meherka raqiis oo ka dhigtid biri aad ilo furo meherkaaga hore ka siya meeshan aad oo furta ku fikireys gurigaas hore muusi socon karmeena waxaan labada qofood si kalsooni leh isku guursto si hata meherka hada dadki hore waayga hore meherkood wax leh laga dhigi lacag raqiis ah meena ila furta niidadu kuma jirin laakiin hadda aad meherka waxa qaal u dhigoysa biri aad oo lagu furo si adiga lacagtaas oo meherka oo marka lagu furo wax u qabsatid oo aad dareemay ninkaas maqnaantiis seen u isleeyaan oo intaas hadda meeside naagta hadda meherkeed qaalada ka dhigtid hadhow wax la iska raar waa moogta meherka wax waajib ah oo macnaa oo diinto oo banaysa waa wax la iska raar waa macnaa hatta xaq waxay u leedahay weega koob oo guri ee maaneeso in meherka farta laga saaro inkasta aad Soomaali hadii hoo aad dhaacata waxay u maleysaa horta inaa furo niyadeed ku soo dhaceys iyadoo saasi taa meherka gadaal laga dhigayo oo lahaa waa la isku ogolay laakiin meherka waxaan qaaliga oo tirada 100 oo garan dahab ah kolay ninkii 100 garan dahab ah ninkaas tactics oo qodax ugu tagtaala nin awooda jira oo 100 garan dahab wax leeyahay dad awoodin waxaan ninkaas soo wax uu awoodo waa macnaa nina 100 awoodo nina 100 awoodo nina 25 garam awoodo nina 2 garam dahab awoodo ninkaas tabartiis waa macnaa in la ninkaas wuxuu dhiiba waa dhow dhiibi karo ayaa laga rabaa le waa macnaa intaas oo noo dhiibaro arintaa horta la hadal hayay waa arin horta waxa weeyaan ma aragtay muhiimadeeda leh oo runtii waxa weeyaan ma aragtay dhinac marka loo fiiriyo ma aragtay dhiirigelinteeda leh gabadha reer Hargeysa waxay ahayd gabar aad iyo aad u ah maartay oo aragti wanaagsan aan tusaalena noqotay aniguna arintaa waxaan ka qabaa ra'yigaasi inuu wanaagsan yahay oo waxa weeyaan maartay gabdhaha Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed intii guur maxaa la yiraahdaa garanaysa maartay guur wadaagaysa iskuursanaysa oo dhan iyo intii damacsanaba ay ku daysadaan waxa weeyaan hadaan maherka la raqiisin oo waxa weeyaan maartay sideedaba xalaal iyo maxaa la yiraahdaa ayaa aayatin wanaagsan leh haba yaraatee meel xalaali gashay ayaa waxa weeyaan maartay intifaac leh waxa weeyaan marka in maherka la raqiisiyo guurka la raqiisiyo wax walbaahi ay maartay simba laga dhigo ayaa wanaagsan maya halkiisa ayaa raqiisin halkiisa ayaa abaa waa nimanka Soomaaliyeed wax ka soo dadka ismid maahan laakiin nimanka Soomaaliyeed sanadkan la joogo naagaha haday kal tagaan oo kale hadii tusaale meel yar aqaas naagaha haday kal tagaan oo kale ma aragtaba meher ma dhiibayaan gabadha ilmaha oo kale haday xitaa meherka dhiibaa meherka oo isku yareysa gabadha ilmaha kale ku biilayaan biilkii oo kale wixii ku yareenaa ilmihii waxa inay gabadha bas ilmaha dhashay iyaga dhilin camal ay ka soo qaadayaan tusaale marka wax dhii lahaa naagta marka la furo meherkeysa ugu shaqeysto oo lagana cad uga awirto bataatan baa la yareeni waxa lagu badiyay bas aadaha faa'iido dhib ma lahan baadaar ku caafi hadaar tid markaas laakiin haduu ku fur markaas xaasin ma ka qaaday laakiin haduu markaas ku qabo ku fiicnaado alxamdulillaah taa rabtu waay meerka waa haysanay hadaarta waa caafinay ninka waa la joogta ilmaaga waa ku kursanaysiin taa saadi la aanay meerka lagu yeen ragga lagu saaydiyo shir cadiimadeed CBA ku dhisho